السلام عليكم. هذه أضربتو إن العكس ما يسوسوغا كريبتو كارنسي بلاهن فبرايو مارس إلى أبريل وحن كل وداك دونات تضبط الكوين وفي عن المال قشنك رسوغا سنة كان أسوب لبضاكون يأفري لبعتنك موقال كي كان كوري وحن كل وداكي طبان قضب وهذه أضربتو على العكس عن سنة كان لبضاكون أفري لبعتنك أتكاق من كرتيت سوغا كريبتو كارنسي موقال كان دي أدن ولي داوانين دبعا واكن وكسو داوان كرتا يوتيوكين إي فيسبوكين لبضاكون مقالك ما أنت أنا جودك لنا وحاربة إن عن أبو المريض صاحب بدي تقالي فيسبوك أو حتى كارو دافي صدح بقول لحن يلحكون أو صاحب عام فلوريس وحاربة كصاحب يا لنا هو ما سنتين وحن بحين ده أنا مقالك أنا كودي رجلي لنا صاحب ده إن ده معه فيسبوك وكلية لعكن $10 مركز صدح شردي على جربة وكلية مركز هرب مقالك أنا وأنا وضع دعوتا بلو إلى دماد مركز حكتنا ده عن مقالك وأنا لايك كنت هجبتد أو سير شير جريسيد سير صاحب بدن ده عن وقت هيدي سان معلومات ما أنت إذا لو ده جدنا sidoo kale qodob ugu muhiimsan waa inaad qaybta commentiga ku soo qorto guuleyso 2024 sidaan soo qoreysa guuleyso 2024 waxaan u hambalinayaa qofkan waa qofkii ku guuleystay lacag $20 ah muqaalkan muqaalkii ka horeeyay waxaan leeyahay saaxiibow maasan tahay hambalyo hadii aad guuleysatidna waxaad magacaada ka soo arki doontaa telegramkeena dabcan telegramkeena waa kan hayo ya marka muqaalkeena gudagali doona laakiin saaxiibey intaan muqaalka gudagalin waxaan rabaa inaan xasuusiyo inaad youtube kana qoreysaan waxaan u soconaa boqolkun oo subscribers runtii aad u maasintii saaxiibyal dabcan shankun oo subscribe kuliya noqon boqolkun isbuuca waxa rajayn inaad dabaal degno si toos ah aan kula saaxiibyal muqaalkeena waxa maanta kula wadaagi doonaa 7 coin oo runtii muhiim ah oo qofka maal gashada aan rajaynayo April 2024 in joogkiisa uu qoyi doono coinka kowaad ee maanta kula wadaagi doono waxa loo yaqaan Altura ama waxa loo yaqaan Alo hadii aan fiirno halkii bil ee la soo dhaafay coinkan ama qiimihii 4 ee halkii bil la soo dhaafay aan fiirno وارك كرتها دبعن أفر العتق بيش اللي بيتبان ده حجوج 0.05 مركز روكو سوق عليه مركز سوق سيدا أكتيم بهاد درتان وصل عطي بيتكوين قيمه ما عند دافيرنا ما أنت هاس أسود عدي أو أفر العتق هي سعيل أسود عفي بقول كي وشان أي هاس أسود عدي وأنا لسيو جا وهاد ده واحد شق أمور حسب ما هن ساك أنت أوسن بيتكوين هاس أسود عين يا دبعن وحن إن كوسو شيء جي telegram keenay saarki kirsiir ba in bitcoin ay ka hoos mari karto sida la rajaynayo $4,000 $1,000 ama $500 ama $2,000 haysta laga yaaba marka coinkan alu oo kala hadda gashay kaba soo qafiir aan fiirino hadda qiimihiisa maanta waa intaas hadii kaba soo qabo aad kaliya ku maal gashato $500 waxaad heli kartaa almost waa 10,600 $10,600 haba heli kartaa ma fahanta $500 waxa ku heshay 10,000 oo coin 10,000 oo coin oo alu ah ayaad waxa ku heshay $500 all time high-gis waa 0.462 waa 0.46 iska dhe waxa yaan inta coin aad haysato waxa ku dhufanaysa all time high waa 0.46 $500 ma hayku noqon kartaa $4,900 yaani $500 maal gashatay waxay isku bedeli kartaa $500 hadii coinka saxda aad sidaan ku sheego maal gashatid dabcan $4,900 marka wax simple waxa waaye $500 waxa u bedeli kartaa $5,000 within few months marka adiga kugu xirantaa hadda cryptocurrency ka faa'iideysanaysid iyo hadii aad indhaha ka daawanaysid intaba okay coinka xiga ee aan rabo maanta inaan isla fiiran saaxiibyal ee aniga asleeyahay cirku gali doonaa runtii aniga shakhsiyan lacag badan igu jirto waa coinkan loo yaqaan immutable x waxa loo soo gaabiyaa imx loo soo gaabiyaa hadda waa u jeedaa almost halkii bil la soo dhaafay marka time frame ka fiirino dabcan coinkan dhulka u soo daatay waa ku sheegay boqol mar kugu celiyay in cryptocurrency ga yaani bishan January in ay hoos u socdoonto dadku dhana si ogaa sababtoo ah waxaan ogeyn October November December in yaani December si fiican ay u dhaqaaqday cryptocurrency ga guud ahaan waxa hoggaaminsay Bitcoin marka Bitcoin in si fiican u dhaqaaqday ogeyn Soomaa marka mar walba waxa ogaataa biyihi sara kaco hoos u soo laabtaan coinka suuqa markuu kor aado waa soo laabanaa waa neefsanaa suuqa dad badan oo Soomaal gashada lacagtooda la baxay macna faa'iidada hadana dad kala levelka sugay oo Soomaal gashana markay Soomaal gashana hadana faa'iido sameeynaayaan qaarkooda lacagtii la baxay okay suuqa marka levelada soo suuqa laabta ila marka dambe news iyo events iyo waxyaabo waaweyn ee maadin suuqa inay dhaqaajiyaan marka adu waa inaad sidaas u fahantid coinka marka immutable x ama imx wuxuu kamid yahay coinanka runtii isha aan ku hayo adigana dabcan waajib isiga inaad gashato ku fiican si hadii aad faa'iido ka sameeyaysid aad uga faa'iideysid coinka isagana hadda fiirino $500 hadda maal gashana kan oo kale maxaa ka faa'iidi karaa hadda kan oo kale coinka waxa maal gashatay $500 wuxuu ku siinayaa 290 coin ayuu ku siinayaa okay $290 ku iibsatid all time high-gis ee fiiri all time high-gis waa 9.5 $1 waaye coinka hadii aad ku maalgashatay $500 hadii uu kulaabto all time high-gis waxa dabcan ku noqonaysa lacagtaada $2,764 marka coinka saddexaad ee maanta idin la wadaagi doono waa coinkan loo yaqaano CDFI fund ama S fund ayaa loo yaqaana dabcan
كون كان سجل وحكومي ذا هيكونن كبشان دبعا فبراير بشان جنيو ورمات كذا بشان فبراير مارس عيك جلدون الى ابريل كون كان حد قيمه سوى $2 لبيع لحدن يشن لحدن يتضوى حد ما انت في دي لحدن يتضوى لحدن يشن ومرايا اوكي جود ماركا كون كان حد قيمه سوى $2 السجن دبعا حكومي ذا هيكونن وفي عن كون كان ماركا وحكومي ذا هيكونن وفي عن ايرونتي سنه كي لو تكون يكوي لاتن كي العف عنا كقبطي الى ايشن يتمن دولار كون كان غاري انا الى $2 الى وهيستي وحان كسو راعي لعق اد يورنتي وحو امركا سو يبسناي lacagaad yar $1 iyo jajab waha ilaa iyo 12 dollar oo baxay markaa dareen ka taa lacagta aan qabtay koonkan ilaa haddana lacagta aan ku maal gashaday markaa maal gashaday sanadkii hadda 2016 bishii August meel aan maal gashaday hadda markaa faa'iidadii xitaa u sameeyay dhamaadkii sanadkan kama baxsanin oo weli ku jirtaa waxa isla yahay April sub siyaasadda aan wada dhimisay koonkan waxa ku jecel waxa waaye dhaqaaq fiican u leeyahay koonkan sidoo kalena waa wuxuu ku jiraa industry gaming ka ayuu kamid yahay koonka lagu jecel yahay marka tirada guud ee coin ka markaas inaa ogaatay kaga jiro tusaale fiiri waxa muhiim inaad fahamsan tahay coin marka iibsanaysid waxa la fiiriyaa kala sareynta coinanka ku jiro ee yaani coin market cap waxa la fiiriyaa coinanka ay u kala sareeyaan waxaan ugu muhiimsan 100 coin ugu horeeya waxa ku xigo 200 coin ugu horeeya waxa ku sii xigo ilaa 500 coin ugu horeeya 2 million oo coin ka badan adduunka jirto marka dhamaantood demood maal gashan kartid dhamaantoodna la isku mad halayn karo qaar waxa jira fega qaar waxa jira kobe qaar waxa jira tuga ogowna kuguma filno inaad suuqa soo gashid oo Binance aad tagtid oo akoonka furatid oo coinka aad ku shaqay iska iibsatid kuguma filno sababtoo ah coinka markaad iibsatid goor meel iska sii iibiyaa coinka waxa jirta adigu hadda iibsato kula fiicnaa xaalada isbeddeli karta macnaheedu news soo bixi karo trending wax iska beddeli karaan waa inaad isla markiiba taqaan xilliga la iska iibiyo laakiin coinka hadda iibsato iska haysama waa sababta aniga aan ku leeyahay crypto currency intaada maal gashan marka hore baro saddexni coin ee hadda aan idin la wadaagay waa coin raqiis ah waa coin lacag degdeg sameyn karo waa coin aan isleeyahay مستقبل كده ويا العكس مين كران وحين يكون أحد ردونا مركا أديك إلى إيو أفر كوين كله أو لو طلع جلي دتك واوين كه يعني دتك العك تبدا هيستو دتك العك بدا سوق جلين كرو إلى يكون دولار شن كنا دولار تون كنا دولار شن إتون كنا درقف هيستو أي كوين كان لو طلع جلي كوين كهوري وحلا لو طلع جلي شن بقول دولار سيد بقول دولار كن دولار كن شن بقول دولار يعني دتك سعر سوق كله من ذكر مركا أو لما لقشنا سوقه وحاجة تقابل بورتفولي بيلين لوس مايو أو مارت إسكمل قشمهن taas insha Allah ee kursiga keenay ku jira laakin maybe ina hada janis la shirka wadanka soo sameyn doona free ah committee uu soo qor insha Allah coin kale ee aan fiir doona maanta waxa loo yaqaan avalanche ama avakis loo yaqaan bishii jeer 47 dollar uu joogay haddana maanta wuxuu marayaa $18 almost $20 ka dhacay in fact okay coin kaas marka hadertaan sida la rajaynayo april wuxuu gaari karaa lacag fiican uu gaari karaa all time highs marka fiirisid yaani waxa waaye $146 marka hadda coin ka hadii aan $500 asagana gelino $500 kaliya gelino coin kan waxa ku heli karnaa 17 afkis ku heli karnaa 17 coin oo afkis ah waxa ku dhufataa marka $146 all time highs ah waa lacag $2600 waa marka coinanka hor lamid yahay $2600 waa marka isagana runtii waa coin aad u fiican laakiin kan waxa lagu talagalay qof lacag weeli asuuq gashanayo oo yaani coin kan oo kale mashruuciisa caadi ma ahan waa adag yahay marka waxa badan laga fiiriyo coinka marka isagana waa ka saaxibyal coinka xigaan fiiri doono waa coinka dadka waaweynka loogu talagalay waa coinka la yiraahdo Solana waa coinka Solana ama Sol dadka badan ay yaqaan suuq ku jira waa coinka kaalan janada ku jira marka coinka ugu muhiimsan suuqna kamid yahay waa arki kartaa hadda coinkan isagana bisha la soo dhaafay Solana waa daadinay soo mujeed 8 dollar maraysa almost Solana waxay gaartay ilaa iyo $122 gaartay ma fahantay $100 gaartay Solana haddana maanta u jeedaan $80 maraysa $500 haddana suuqa ku maal gashado waxa heli kara 6 Solana heli kara ma fahant 6 Solana hadda all time high geedi meeqa waa fiiri $206 all time high geedi 6 waxa ku dhufataa $206 ku dhufo all time high lacagta meesha ugu sareysay gaarto waa $1600 waa ma fahant marka Solana oo kale qofki lacag fiican gashanaayo saalo kale hada maaratay 20,000 ama 10,000 oo dalada Solana gelisid saddex bilood kadib ado email cilmiyeysa soo wacay insha Allah coinka xiga in siina saaxiibyal waxa loo yaqaan maanta aan in la wadaago doono gala bishii la soo dhaafay almost si fiican u daadatay ma fahantay 0.03 ee dadana 0.02 ee maraysa ma fahantay marka hadda $500 hadda ku investigate sidoo kale kaba soo qaba gala waxa heli kartaa 23,639 coin ah heli kartaa oo ah gala waxa ku dhufataa marka dabcan all time high hadda fiirino all time high waa 0.83 waa marka 0.83 ku dhufo waxa waaye waa $19,602
يعني شن بقول دولار او كيليا وحا كسميه 19 دولار سوق صاحب ديال فرصه ان يكون عارف سو 2024 يا لاغا شكينن مركب مان او واحد بدنا موبايل كان ابلكيشن كسو دكسنيسا وانا كو مالغشانيسا فرصه الموبايل كان كو قادن تحت ما كان ودن بيا مركز لا فيرين دونا وا كوين كو ودن بيا مات ان يجي دون ان شاء الله وا كوين كلو يقانا بولك دوت بولك دوت عم فيرين نو بطن والله سو غابيا وا كوين كا 13 واي كوين كو جير سوق او مهم سنو كميدا كوين كان مرة بدنا لعبت عن كقطي ما رتبنتي مرة بدنا كبريسي أفرت شن دولار هذا كور جاري ها وأفرت تدوب جار ها هذا أول تيم هيجز ده فيرنا هذا ما أنت ليه دورو مراي ضد ما شاء الله ليه دورو مراي أول تيم هيجز واقص كنت شن دورو واي أنا مركو أفرت شن دور جاري لعبت عن كقطي أفرت شن دورو أبو بحبه هذا كنت شن وجارا وجدة يعني شن تي بقوله دولار شن بقوله دولار هذا دمل قشتي دوكله وحالي كرتاه سديتن يكو يا هالي كرتاه waxa ku dhufataa almost qiimihi ugu sareeyay waa $100 marka 4500 dollar marka dadada hadda 500 ku maalgashatid hadii all time highs uu ku laabto waxa sameyn kartaa 4500 dollar todobaadii coin ee aan islaha maanta ugu fiican ee suuqa ee la maalgashan karo bishan January intaas dhamaanin February la maalgashan karo ilaa March ilaa April la maalgashan karo ee sanad 2024 afartii sano mar fursad timaada aad ka faa'iideysan kartid waa todobaadaas coin waxa jira dabcan coin kale oo aad u farabadan runtii oo la maalgashan karo لكن طبعا دي بورتفوليو هي جهه درت عن اللي مو وداي كرو كوين كسنه سبب الله ما لقشدا مرك هدي ادو بانت هاي صاحب يعني انا سيت في عمل دبل او غفا الي سيت وحرجينا انا كوسو بيرتيد يوتيوب كينا يا فيسبوك انا لو سبسكرايب اي وحصو سارتا اي فولو وانا مهم ان لا سعه تفريمها مره وبا اني كولو سو وداي سيت بلاش كا دينا على تليجرام كا غبغبدي على من انت ما انت بحين دونا مقال كان طبعا انا كو بحينينو اه كنت كان دولار waxay socon doontaa oo kaliya muddo 24 saac marka abaalmarintaas ku wareerin hadii muqaalka maalmo kadib aan bilkii ku soo gaaro 24 saac ugu horeeyay kaliya ayaa abaalmarinta ku qiimeyn doona qof ugu guuleysan insha Allah waxa soo baniga doona telegramka ayaan soo gelin doona insha Allah saaxiibyal bejkeena aan ku leenahay oo ah sidaan marka saaxiibyal intana mar kale kulmeyno oo laakiin aan isku hadii aad kursooyin cryptocurrency haysanaysid dadabcan website kana waa kan atashkur rodmi waxa soo dalban kartaa insha Allah hadii la yiraahdo intana mar kale kulmeyno oo laakiin aan isku hadii assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh